بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أو ونعكسن دعوة ديالي دي لهان تيم بقوب كستا أو موقع يقو إذن كسو غاريو كل سودة وادا برنامج غار أح أو أنو كو فلانغين دونو سهامين تاشيدالكا كدوغن سومالي لان فلانغين تاني وحاي غالي غيب غالي دونا أغاسمها قود وسارة دا تمرتا إيا معدن تجموري دا سومالي لان أغاسم سعيد أحمد جبريل أو رنا عيقا بديح فريا سيدو كلا أغاسمها واحدة شيدالكا وزارة دا تمرتا إيا معدن تا أحمد إيدان حتى لنا عميدي كبلاوه دانا أغاسمها واحدة علمي غدولكا وزارة دا معدن تا إيو تمرتا سومالي لان إن عمر يوسف عمر إيا سيدو كلا أغاسمها واحدة ديغانكا وزارة دا ديغانكا أحمد جامع سيقولي وكما قاعدير دقعدي طاوة دي لنتا ينو دو دانيا ما فلانغين تاني كو قد جرنا وحينو كو حكو اوغان دونا بالسهامين تا نوعي دا كالدوانا إلا دا هاي وزارة دا تمرتا إيا معنان تا جمهوري دا سومالي لان محاي تا هاي شقه دا دو شيدال كادي تاي سامين تي سيا تمرتي إيا معادين تي با وحاي نوغا واربحين دونا أغاسمها قود وزارة دا وحنان جعل هاي بالوغو غرين بينا أغاسمها ويديو ان كو وزارة دا هان محاي تا هاي واجبات كا وزارة دينا كو سابسان دينا عائن شيدال كا إيو معدنها إيو قود هان بوزارة دا أدي أداد ما ساتي محمد سيلو كلا وحن أمهد نقيا بهد الصحافة دا قارهان تي فيقا قارنكا ونو سورت قليي إنا برنامج كان كدوبنو استوديوها تي في قرنك انت هدان وقا قدبو حلك يو واجباتك وسارة تمرتا يو معدنتو ايو حل سارن تاي قرنك قدهان وسارة وحيكا كوبان تاي افر واحد وواوين افر تا واحد وواوين وواحدة شدالك وان ما انت هدال هينتي دهالك وچوغنو واحدة تمرتا واحدة معدنتا يو واحدة مامولكا ويضم شقاله يمامولك كريم خوصي ماتو هدان هو سجود ده جو تدوع ده أما وشيد ده سؤاشة وأحلك يو واجباتك وسيرد التمرت يوم عدنتها قرن كان يقول حس هارن طاي وإن الحقيقيو لجنا فائدة استو إلها حوق التمرت بيها هي إلها كلا التمرت دبلو عسبوني سينكرو هرو مرنتا الرماها خصية ده فريدة سليدة أما بترولك معدنتها iy khayraadka kale ee dhulka ku duugan marka laga reebo biyaha oo biyihii la soo galay iyo khayraad ku duugan laakiin wasaarad kale ayaa u xil saaran sidoo kale xilka iyo waajibaadka wasaaradda tamarta iyo macdanta waxa kamida dejinta siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan sidii loo sahmin lahaa isla markaana looga faa'iideysan lahaa khayraadka dabiiciga ah ee dhulka ku duugan khayraadka dabiiciga ah oo ay ka mid yihiin petrolka iyo macdantuba والله ماذا واحد سنة كم وقته وسارده أيدي كم وقته إلى أنت سيدو كره إلى أنت استعمالك يم معمولك خيراتك طبيعي جاه يدلك إلا إلى ليه إلا ما مولا شروع دي بس يقول سيدنا هلك سيد اللوجة فارس الله خيراتك طبيعي جاه إلى هاي نقوم من نستوى ود كأنه اللوجة توسية هاي إن خيرات طبيعي كتيران سيدو كله وحكم ده حلك يواجباتك كله وحل صاري أما وجديي حركة كله يدستور وضعك يدستور كوضعك إن ويوم ما سنتي إن واحد شري دوانا هن أو محي هذي إن شراء وزارة دو إن أي محي هذي هالشيء سيلقى الشركة ذاك الدول هذا يتعدين على معادين تا يا ذا يتعدين على تمرتا بلش شركة ذا أي وزارة دو هالشيء سيدا كل شرتو يعني إن شاء الله لها بلنا نوقف بحصارته أذي بعد ما سنتي شركة ذا وضعك هالشيء كله شراء أما الدلك وهالشيء كله شراء أما قرن كين سومال هالشيء كله شراء قود هان وافر شركات وشان شركات أنا لاحظه شان تها شركات مد أم بام عدن تأه ARC ولا لا وكمبني تشينيسا أفريكان ريسورس كوربريشن وشركة الصناد مقاشين إم بدن كم بحدا إذا عدا سيمود ماشى لا ذاك شقيسا هي أفر شركات وقلة أو هي جونا هشيس كل شيء الدولة ده لنا بترولك سهمين تا بترولك وأي كم تهاي جنيل إنرجي DNO راغاس يا انسان افرتا شركادودنا واهشيس سهامين شدال اي كولا جيران دلكا او ارينتان او فدينا هلكان اي دوان كبلاابي دونتا ودنكين ان واتاي انسان كورقبا waxaa jirtay dhawaanahan waliba aan intii u dambeysay in wasaaradu ay la gashay in heshiis shirkada aan sahaminta shidaalka ee BGB waxaan jeclaan lahaa marka maadaama agaasimihii waaxda shidaalka ee wasaaradda Axmed Iidan uu nala joogo bal inuu nooga warbixiyo shirkaddan ee BGB waxa ay tahay iyo nooca sahamineed ay ka sameyn doonto Soomaaliland bismillaahir rahmaanir rahiim maxamed walaal aad baad mahadsan tahay
وسيدة شكتي هشيس كاسي واجرة حقيقة صحافة سيبا سنبي أرنتا متقانا أسوى برنكتي وقارسي ودن كوردن مركا هشيس كاسي ودادال بدن يقرشين بدن كدب وحالقو قولي استئن لسي حوصقالي تمنك بيشي لسوردا في نوفمبر وحانا وسيحدي وسارد تمرتا معدنتا ومركا قودن يسوى واجباتك وهدا كهل لي أقاسميها قود قرنك أوحل ساري iyo shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo la yiraahdo BGB een heshiiskan isaga waa heshiis hawleed oo ah sahan petrol oo ku wajahan gobolada kamid ah gobolada Soomaaliland oo ay markaa shirkadan wasaaradu ay mataqaana u xilsaaratay een waa heshiis ama een hawl ay wasaaradu leedahay oo iyadu hormuud ka tahay gacantana ay ku hayso een sidoo hawlaha petrolku een heshiisyadooda ama sahanadoodu waa laba nooc waxa jirta in mararka qaar kood ay een wasaaradda ama dawladda ay shirkadu xilsaarto bloc kamida een bloc-yada wadanka ka bacdi marka shirkadaas oo ah shirkadaha petrolka soo saara iib geeyana ay marka iyagu u xilsaartaa shirkada kale oo ah shirkadaha petrolka sahmiya heshiiskan sidaa uu ka duwan yahay dawladdu iyada ayaa shirkadan dirsatay leeyahay BGB hawshan iyada ay u qabaneysa waxa la wada galay heshiis la yiraahdo speculative seismic survey oo ay shirkadu ku sameeyeen sahankaas ka bacdigana dawladda isla wasaaradda waxay u hawl gashay oo iska xilsaartay sidii loo heli lahaa cidii ka iibsan lahayd marka ay shirkadaasi ay soo saarto ee ay sahankaas sameeyso xogta iyada waxa ka iibsan doona shirkadaha waddanka oo afarta oo haddii gaasmaha guud sheegayay een iibkana waxa la yiraahdaa data purchasing agreement oo xogta ay iibsanayaan een heshiiska noocan ahi waa heshiiskii ugu horeeyay ee noocan oo kale ah ee Soomaaliland ay gasho faa'iidooyin dhowr ah ayuu leeyahay waxa ka mid ah in hawshi la qabanayay ay tahay hawl ay gacanta ku hayso wasaaraddii oo haddii noqon lahayd xaggii farsamada iyo xaggii deegaanka iyo xaggii bulshadaba iyadu ay gacanta ku hayso faa'iida labaad ee leedahay waxa weeye in xogti ay tahay xog dawladeed shirkadda waa laga iibinaysaa laakiin waa xog dawladdu u hareysa een haddaan in yar ka taabto shirkadda la siiyay een qandaraaska la siiyay ee BGB la yiraahdo een in yar waxa ku noqonaya sidii qandaraaska ay ku heshay xaqiiqdii markii hawshan wasaaradda ay diyaarinaysay shirkadda la tartansiiyay tender caalamiya baa la sameeyay oo mataqaana ay ku tartameen lix shirkadood oo caalamiya oo international ah ee waxa shirkaddan BGB ayaa ku guuleysatay marka waxa laga yaabaa dadweynaha inay islaahdaan dhaqaaleen walaalahay sibo gashwar iska yahay ama ay tii ugu liyeetay wasaaradu soo qabsatay marka waxaan doonayaa inaan wax ka sheego shirkadan iyo awooddeeda iyo baaxadeeda iyo cidda la shirkadan hotelka laga leeyahay shirkadan waxa laga leeyahay wadanka Shiinaha ee magaceeda waxa la yiraahdaa BGB waxay u taagan tahay Bureau of Geophysical Prospecting ee waxay qayb ka tahay shirkadda weyn ee la yiraahdo Sinuk la yiraahdo oo u taagan China National Oil Corporation ee waa shirkadda koobaad ee darajada koobaad ka jirta sahanka bariga sahanka petrolka marka la sameeyay badda iyo bariga waa laga sameeyaa kaalinta koobaad ay ka jirtaa sahanka bariga badda lafteeda laba shirkadood ama saddex shirkadood kaliya ka horeeya shirkadan waxay ka shaqeysaa 45 wadan oo afar qaadood ku kala yaala Afrika oo kale 19 wadan bay ka shaqeysaa oo ay ka mid yihiin wadamada aynu dariska nahay ee Kenya iyo Ethiopia waxay leedahay koob iyo konton farac ama xafiis ay adduunka ku leedahay oo wadamada Shiinaha ka baxsana waxay leedahay 14 meelood ama xarumood oo lagu oo dheetadan lagu soo qaado ee mataqaana lagu turjumo ama lagu barasgareeyo waxay leedahay 6 iyo 5 iyo 6 kooxood ama cruise oo bariga sahmiya ayaa adduunka ku leedahay ee 6 markab oo waaweyn bay leedahay oo kuwa badda sahmiya oo mataqaana yani badda wax ka sahmiya Shiinaha gudahiisa 20 gobol bay ka shaqeysaa oo Shiinaha gudahiisa ee waxaan halka u jooga 16 crew ama 16 kooxood oo sahanka sameeya ee shirkadani 2 sano marba waxay sameysaa seminar la isugu yimaado oo la yiraahdo BGB technical seminar oo 2 sano mar isugu yimaado oo ay ku soo bandhigto awooddeeda aqooneed iyo technology ee waxaan si hore sanadkan inaan ka qayb galo shirka isaga anigu matalaya ee wasaaradda iyo qaranka anigu matalaya xaqiiqdu waxay ahayd meel la isugu yimid waxyaalaha ay ka soo bandhigeen ay aad ajaayib u ahayd ee waxay ahayd kulan aqoon kororsi iyo kulan isbarasho muddo afar cashaa ayaan joogay inagu waxba soo saarin haddana waxaan ku dhiirrisinayay dadka soo saara malaayiin shirkada la soo saara maalintii marka waxay fursad aad u wanaagsan oo mataqaana laga cabir qaadan karayo shirkadda noocaas way BGB in ag giwiyan aagaad u astayseen ama ee loogu talagalay in shirkadda BGB ay ka sameeyso sahaminta shirkadaasi hadda hawlaheeda ugu soo horeeya waxay ku wajahay in waxaan rajaynaynaa inay afarta shirkadood ee waddan ka jiraba ay u sameeyso wax la yiraahdo multi client seismic inay u sameeyso oo noqonaya seismic ama survey ama sahan macaamil badan leh oo si afarta macaamil la yeelanayaan hadda waxay ku wajahan tahay gobolka Saraar Togdheer iyo deegaanka Oodweyne ayaa hadda hawsheeda ugu soo horeysa ku wajahan tahay in way aad badan mahadsantahay bal waxaan jeclaan lahaa in
أجسمها واحد علمي قدولك عمر يوسف عمر إنه قبل نجور بحيو قابب كايود عام سهمين تا نشيد على كمرك الله سمين يو الشركة دي سهمين سمين زو مراحل ككل دون السهمين تمرتو يبل سد يسهمين تسد عيود عضاي إن شاء الله نبلنا نجور بحيو كل شيء ده وح بايس واد مسنت محمد وجهرين إن شركة تمرك هي بلعب يسوي باريس وحي قادتها متبطن وحي كسر بلوضع وجهرين إن إيش هادرستو شيء والله شيء يقص يدوي هاي هاي استري وحلا يراه ده دس استري ومعناها إن يكو وحكو بعد يده حفيز كي يجيشوكتا وحي كبر لوضع وحي هرا لوجا سمي إيش هاي هرا لوجا باري هدي أيهان هيد عيرة هرا لوجا قضي هدي أيهان هيد سرفي هرا لوجا سمي تاسي مدو أي دت كعقوية هن كي يجوا أي باران أي سكوت بريدان إيش أيجو إنترس أيو أركانا أي كعلامة صدان een stage ka marku dhaafo surveyga desk istariga hore u dhaafo kadib waxay ugu gudubtaa inay ay meeshii ay doonaysaa ay tagto ay istariga sameeyso map kareeso meeshii doonayeen geological ka gudu yahay dulka sameeyskiisu waa caynke een ay kadibna ay soo ay stage gaado ah inay aerial survey qaado aerial survey waxa weeyaan inay imka diyaaradaha la isticmaalo system kan xaal lagu baarayo oil and gaska marka diyaaradaasi aeromagnetic ku qaada een intii ay doonaysay baaxadi ay doonaysan ay ku martaa kadib macluumaadka la qaaday ee lagu qaaday een aerial surveyga ayaa dib hadana shirkadu dadkii ay u xirsaaratay ee aqoonyahanadeeda qaybta dulka ahaa ay dib u xalilaan meeshii ay tuhun ka galaan ayay kadibna waxay u gaareen stage ka tambeeya oo ah kan seismic surveyga la yiraahdo seismic marka muxuu noqonayaa seismic surveygu waxa weeyaan hadda stage ka ay marayso Somaliland oo noqonaya oo ah in dulka ay soo maraan gawaari waaweyn oo trucks waaweyn dulka ay dul maraan ay jabaq u diraan dulka energy ay galiyaan energyga ay sameecada ku xiraan een muxuu ahaayaa cabira wixii ka soo noqdo dulka hoostiisa marka sameecadahaas ay cabiraan ayaa datadaas la qaadaa datada marka la qaado ayaa had waxa lagu sameeyaa process marka isaga ku dhisa wuxuu leeyahay een afar stage buu leeyahay afar marxalad oo la mar buu leeyahay een marxaladda koowaad waxa weeyaan in crewga uu soo teamkaas uu soo baxo kooxdaas ay soo marto ay aasto sameecadahaas sameecadaha ay aasto kadibna gawaaridii waaweyneed oo dhulka ka gariirinaysa ay soo marto ay dhulka ka gariiriso jabaqdan ay ku sii deyso ama tamarta energy-ga soundka een taas ay kadibna ay record gareeyaan in interpretation lagu sameeyo oo la turjumo ama dib loo turjumo dib loo sharxo ee la eego wixii ka soo noqday ma yihiin macluumaad ku filan oo lagu qanci karo oo la yiraahdo halka waxa ku jira een muxuu ahaay oil and gas stage ka markay ka gudbaan oo ka afraada waxay u gudbaan qaybti drillingka marka qaybta qoditaanka marka loo gudbo waa marka een macluumaad ku filan la qaato shirkadana seismic ka soo baxay awgeed ay ku qanacdo inay halkan rajo badan qabto inay qoddo kadibna ogaato in ama ma leedahay oil mise ma laha wixii humaagii lagu helay seismic-gu inuu rumoobo iyo inaanu rumoomin si kale haddeenu dadka ina daawanaya ugu dhigno seismic-gu wuxuu la mid yahay ultrasound-ka ama x-ray-ga lagu baaro ama qofku markuu jaban yahay lagu eego inuu jaban yahay inaanu jabnayn soo waxa weeyaan system lamid ay isticmaalayaan tamar bay u dirayaan tamartaas oo noqodkaygana waa la tarjumayaa halkaasaa go'aanka lagu qaadaa nooca shidaalka la tuunsiyey Somaliland inuu ku jiro waa noocyo gas ba ama petrol ba waa noocyo Somaliland marka geologically loo eego ama qaab dhismeedka dhulka waxaanu in badan kala mid nahay maxaa la yiraahdaa Yemen marka oil uu jiraa muxuu ahaay gasna waxa weeyaan iyada qudheeda tan uu jiraa laakiin waxa la kala hubsan doonaa maalinta qodaal la sameeyo hore waa loo helay oo Soomaaliland mar hore Paris looga sameeyay oo ilwa laga helay laakiin in amaanti ku jira mar walba uu gaas noqdo iyo inuu noqdo maxaa la yiraahdaa saliid noqdo waxaanu kala hubsan doonaa markii ay noo dhamaato Paris iyo qoditaanka
أن وطاي أدب ما سنتي أن مركن واحد نتعلان لها إن أنا سجنا كلمة السيو أن ولي بوحكوي ديو أحمد شامع السقولي ده قعدوا هجا اسمها واحدة ديجانكا وزارة ديجانكا رونتي سلطان كوا ده ورقة بنو مركن لجاهد ليو أن شيدا القضاي مركن ورشد لجاهد ليو وحيلها صدنا وحي غيب كان نقدان ديجانكا هذيت هاي أما محيد بوليوشن يو وسخو سو قاعدة ديجانكي أما هذيت هاي أن سامين تكلايا يكون كيني كرتو ديجانكا waan jeclaan bal hadaba baaritaanada caynkaas ee lagu sameyn doono iyo deegaanka laga sameeyay marka deeqto sameyn intee leeg bay ku yelan doontaa bulshada deegaankaasi ku degan ee degan ee ku dhaqan iyo maxay hadeen deegaankaasi ba bismillaahir rahmaanir rahiim maxamed aad baad u mahadsantahay in sida aad tilmaantay in afkaaga aan lagu qabay adiga ayaa bilaabay wax weeye in mashruucyada horumarinta ama kuwa wadooyinka ah ama kuwa shidaalka sahankooda ama qodidooda ah أما مشاريع ذو حوية هذه المحوها بيها هذه أما كل ودوين كهذه أما كل اسم ياشون هالقول لما أنت هو حسابين كل شيء دكانك إن الدنيا ذا مركها حوية إن مركي لارك اللي بعدين كيكون ليان يعني. وإن الدنيا ذا حوية واحد سامي سي إن أما واحد سلقرته إن لقهر السيو بالمام شيء ذا نوع عصو كلاه دراسة لقوا فقرا يو أما لقوا بارا يو سامي تمشوا عسوي الله يوم حلوها دكانك مشاريع ذا هدي فائدة لجها هي مشروع إيو وحوي يوم حلوها دباتين وقيسين يو كلبته وقبل تشوشي بقى إلى دباتين في دكانك وقيسين يقصب إن هذا نصون لغوا أرنتين وحوي وزارة دكانك ها يلا وقام مسؤول أرنت تلك إن وحنا تيرتا إن قريب كتير سن المحوها واحدة إنفارمنتيكا هدا أنا أقول لكم مقعونا أما واحدة دكانك أقول لكم مقعونا een waxweeye dalka lagu igmaday inay darsadaha noocaas oo kala hor kacdo si loo yareeyo khayraadkiina lagu faa'iideysto ila khayraadka loo baahan yahay een hawshan imika wasaaradda macluumaadka biyo ay wado ee waxweeye rubin waxa ka horaysay daraasad oo la qaaday ee daraasadiina way wada wadaageen wasaaradda waxyadu ajnabi ah qaaday oo waxweeye qalab muhiim ah ama qalab casri ah isticmaalaysa kadibna wixii ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda tamarta iyo macluumaadka way wada qorfeeyeen waa la loo sharaxay runtii marka degtid mashruuc imika waa bilow waa sahan in xilligan mashruucana waxa weeye wax saameyna oo la odhan karo wuxuu ku yeelan karaa deegaankii marka laga reebo waxyaabaha caadiyanka ah ee ku lifaaqan mashruuc example kale de waxa weeye waxyaabuhu wuxuu ka iman karayaa qiiqan baabuurta ka imanaya meesha kaamka uu dego macnaa waxa weeye qalabka lagii waxa qashaka ee ka soo baxa marka laga tago in waa sida uu ku sheegay sida Cumar ka hadlay waxa weeye waa wadu maraya wixii in waxyaabaha in for example oo kale biyo yar la jarayay waxa weeye Cumar baa ka hadli doona si faahfaahsan ka hadli doona waxa weeye arintan laakiin waxa weeye ilaa hadda mashruucan waa sahal waa bilow in markaan eegnay daraasadii ka soo baxday ee laga horsiyay mashruuc waxa dhibaato ah mashruucu ku maray ilaa hadda deegaan wax la sheegi karo kuma la in way wad mahsantay ku soo noqon doona in ahmed sugule in markan wax ku soo noqon doona agaasimaha guud ee agaasimaha saciid in waxa uu ino sheegay in ahmed iidan oo ah agaasimaha waaxda shidaalku in laga sameyn doono ee gobolada bari saamintan sanakooda war qabnana ee dadka ku dhaqan ee reer Soomaaliland ee degan gobolada bariga waxa saameysay abaar oo haatan ka jirta walaw ilaahay raxmaadkii markay noo shubay oo bilow ay yihiin hadaba maxay tahay in ka wasaaradahan waxa ugu tala gasheen iyo wacyigelin intee leeg ayaa saasiiseen bulshada ku dhaqan ee deegaanadaasi ah bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wasallam marka hore ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga soo jabiyo abaarta dadkeennu la kulmay dhibaato fara badan ayaa gaadhay ilaahay unbaa inuu kulmar kara haddaan u soo noqdo tuduca ama ujeedada su-aasha uu weydiiyey maxamed wasaaraddu markii ay ka war heshay ay ogaatay inay jirto abaar ba-ani deegaanada uu sahanku inay ka samaysay ay doonayso iyo guud ahaan waddanka Soomaalilandba wasaaraddu tallaabooyin bay qaaday xilkii ay u xil saarayd waxay ku darsatay in ay qaylodhaan samayso sida qaylodhaanta kale waddanka looga sameeyey markiiba waxay la xidhiidhay wasaaraddu 4 shirkadood ee heshiiska kula jirtay ee sahaminta sameynayay ama dawladda heshiis kula jiray 4 shirkad bilaa socday isla 10 maalmood gudahoodba
جوابتي ugu horeysay ayaan helay waxaan ka qaybinay block trading block la yiraado iyo 10 raashin 13 iyo 10 iyo 10 ayaa waxaan ka qaybinay raashin 1720 qoys raashin ku filan muddo 2 week iyo 27 booyadood oo bii ah wasaaradda tagtay way ku jirtaa muxuu aha idinka daatadiina ama dokumentkiina inform wasaaradda waafafinta way ka warhaysaa dad weynuna ay ka warhayaan 27 booyadood oo bii ah iyo 1720 shirkada ganeel baa ka soo jawaabtay markiiba markii ganeel ka soo jawaabtay wasaaraddu iyadoo iska xil saartay lana kaashanaysa gudiga abaaraha iyo maamulada deegaanka gaar ahaan gobolka Salaar ayaan ka soo qaybinay deegaanada ilaa 5 iyo 30 tuulo oo dadkaas ku nool imaraaj ka soo qaybinay sidoo kale waxa jawaab iyaduna aan ka helno dhawaan ka qaybinayna bloga la yiraahdo 18 oo isagana labada gobol ee Sool iyo Sanaag meelaha iska galaan waa degmada Xudun degmada muxuu aha Eelfeyn degmada la yiraahdo Dararweyne iyo Orbogis afarta degmo meelaha isugu yimaadaan ayaa iyaduna inta 1720 qoys oo 3 bilood oo isxiga ah ayay ka bixin doontaa iyaduna shirkada dhiyan oo sidoo kale shirkada la yiraahdo Ragas iyada jawaab aan ka helay iyaduna dhawaan inay intaas in leego kale ama ka badan ay bixiso oo iyaguna blog 99 iyo muxuu aha dhinaca barbare iyo iyaduna 12 kule sidoo kale Ragas sidaas ay u soo jawaabtay iyaduna hal shirkad ayaa tii afraada ayaa iyaduna muxuu aha dhiman waxaana filaynaa in shirkadaha dhani ka soo wada jawaabi doonaan isla markaana dadka aan ka yareyn doono dhibaatooyinka marka xilki wasaaradu qayb kale oo gurmadka abaaraha ah ayay ku darsatay oo ay muxuu aha gudatay qaybteedii hore isla bishan December insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan qaybaha kale iyadana aan way wad mahadsantay in waxaan jeclahay su'aal isna inaan weydiiyo Axmed Iidaan agaasimaha waaxda ee shidaalka ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in Axmed waxa jira in marka la qodayo ee bulsho la doonayo in shidaal iyo ceel laga qodo waxa inta badan muhiim ah in la sameeyo wacyigelin bulshada lala xiriiro dadka oo laga dhaadhiciyo faa'iidada mashruucan uu leeyahay sahamintan iyo maxayda markay madalasho waxyaabaha ka soo bixi doona ka wasaarad ahaan ma sameysano xiriir ma la sameysin bulshadii ku dhaqanay deegaanadaasi idinkoo ka wacyigelinay marka una sheegay faa'iidada ay leedahay sahamintu naxmad waad mahadsantahay halka aan ku yara saxo haqdii hawshu waa sahan oo yani qodaalkaasi wixii process kasta noo iman doona insha Allah haddii hawsha la wada waa sahan hadda marka guud ahaan dadka bulshada Soomaaliland haqiiqdi hawshan dareen positive bay u hayaan oo yidi dilada dad ku jirta ayaa waxay tahay iyo rajada ku jirta in xil uu laga faa'iideysto khayraadka wadanka marka muuqaalka guud ama dareenka guud waxa weeye waa positive aad bay dadku u soo dhaweynayaan haddaan hoos ugu dego bulshooyinka hawshan ay ku wajahan tahay ama deegaanada ay ku wajahan tahay hawsha degdeg ah haddii ay mintaqaana ay ku soo fool leedahay deegaanada horena waxba isku day baa jiray oo hadda ka hor waxa laga bilaabay mintaqaana hawsha patrolka waa sahankeeda waa waxba ka bilaabmay oo isku day baa jiray siduu sheegay Cumar siduu sheegayna hawlahan patrolku yacni waa sahankan waa sahan stage dhexe ah stage hore ka horreeyay oo sahamo lagu sameeyay deegaanadaas marka waa dad u bisil ama fahansan dareenka ama tuhunka shidaal ee deegaanada ka jira haddaan u soo noqdo marka annaga iyo wasaarad ahaan bal meesha wax noo marayaan iyo wacyigelinta aan ka sameynay ilaa bishii tobnaad bilowgeedii waan deegaanada waan ku noqonaynay booqashooyin baan sameynaynay waxaa ka mid ah booqashooyinka aan sameynay community mapping wax la yidhaahdo oo ah bulshada la soo baranayay hawshaasi waxay ahayd isbarasho wacyigelin iyo xog ururin aan dadka soo wareysay inoo iyaga xogtooda aan soo eegaynay xaqiiqdii hawlaha dadkaasi aad bay u soo dhaweeyeen dareen positive ah ay ka muujiyeen way inoo heelan yihiin ra'yiyo iyo fikrado iyo talooyin badanna way soo jeediyeen oo la xidhay sidii hadda laga hadlayay deegaanka sidii loogu turi lahaa oo la xidhay sida ay mataqaana hawlahan socda ay wax ugu yeelan lahaayeen oo ay mataqaana talo ugu yeelan lahaayeen arrinta kaliya jirta waxa weeye sahankan hadda la sameynayo ee leeyahay seismiga xaqiiqda deegaanada lagama sameyn marnaba lagama sameyn mataqaana inta Soomaaliland mataqaana ay jirtay taasa waxay keenaysaa marka inay dadkii aanay fahansanayn qaabka hawlahan u dhacayaan qalabka la isticmaalayo stage-ka la marayo waxyaabaha dadka ma fahansana taasa marka hawl aad u ballaaran nooga qorsheysan tahay waan doonayna inaan dadka fahansiino oo maan ma taqaana aqoon uga korino hawlahaas noo qorsheysan waxa ka mid ah wacyigelin ballaaran oo isugu jirta kulanno maxaa la yahay tababaro barnaamijyo laga sii deynayo warbaahinta
qoraalo la sameeyay oo la marinayo baraha imtixaanka bulshada iyo maxalada wargeysyada difilada la qaybinayo boorar waaweyn oo arrimahan soo socda ka turjumaya oo iyaga imtixaanka lagu dhijin doono hawl badan oo noocaas marka fahansiintii hawsha seismiga ayuu baan iyadana imtixaanka noo dhiman tahay si laakiin bulshadii wax badan oo wacyigelin oo noo bilaaban tahay wax badan oo hawlaana waanu diyaarsan yihiin insha Allah waxaan sameeyaa in way adba maasan tahay in waxaad moodaynaa ku sii dhawaanayno gabagabadii barnaamijka in balse intaan gabagabadii gelin waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad ku soo noqdo iyo mar saddexaad aan dhaahdo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo macdanta jamhuuriyadda Soomaaliland in agaasimaha waxa jirta dadka in badan baa dhagahooda waxa daashada maqlaan Soomaaliland shidaal baa ku jira Soomaaliland shidaal baa ku jira ilaahay ma hadii watan imka saamintii la wada lagu guday jiro hadaba hadii shidaalkaasi la helo oo Soomaaliland saaminta marka lagu guuleysto qowalku bilaabmo faa'iideynta leeg ayay bulshada ugu jirtaa in maxayda shidaalkaasi la soo saaro horta shidaal ee wadankeena adduunyada kii ugu horeeyay laga helay ma faa'iidooyinka shidaalkuna waa wax muuqda marka si fiican loo maamulo xeerar buu leeyahay xeerarkii inaga waa diyaarsanay sidii loo maamuli lahaa faa'iidooyinka shidaalka waxaa ka mid ah labaan u kala qaybinayna labadaan u kala qaybinaynaa waa faa'iidada dhow iyo ta muddada dheer leh tusaale waxaad u soo qaadan kartaa ta dheer iyo ta dhowba waxaa inaga inoogu dhow carabaha imaaraadka sacuudiga dadkii hore ee garanaya way nool yihiin sidii markii hore ahaayeen maantana waydinka arko dalxiis iyo qurux iyo horumar meelaha loo yimaado shidaalka lagu gaadha waxyaalaha haddaan markaa anigu laba soo kooban u kala qaado ta ugu horeysa ee muddada dhow maxaan ka filaynaa hadduu shidaal aan helo imika sahankii baan wadnaa weli maynaan gaadhine meelay waxay noogu jiraana ma hubno laakiin sidaa ay sheegayaan injineerada iyo aqoonyahanadii cilmigan bartay waddankeenna waa lagu tuhunsan yahay inuu shidaal ku jiro marka koowaad waxaa ka bilaabma shaqo abuur shaqo abuur baa ka bilaabmaya waxaa soo kordhaya xirfad iyo aqoon shaqo ayaa soo kordhaysa iyaduna oo inaan imika ahayn waxa kordhaya faa'iidooyinka ka mid a dhow maalgashiga kordhaya oo imika cid maalgashatay waddankeenna waxaan haynaa shirkadda DP World ee dekedda haddii ay shirkado kale kusoo dhiirato oo ay timaado maalgashigii baa soo kordhayo meesha waxbaa laga helay nin walba faa'iidaa laga helaya ay tag buu odhanaya waxaa imanaya iyaguna in laynaga caawiyo waa meelaha dhow baahiyaha aasaasiga ah oo shirkadahan maalgashiga sameynaya baahiyaha aasaasiga waxyaaba waxa la yidhahdaa biyaha caafimaadka waxbarashada iyo inay yaraato saboolnimadan faraha badan leh ayna haystaan waxaa ka mid a degaanka in wax laga qabto degaanka laftiisa in wax laga qabto biyahan ina dhaafaya ee mar walba abaartu sanad walba soo noqnoqonaysa biyuhu markay maanta hargeysa markaan joogno ay ka da-aan barito subaxa badday galaan saacadda aan joogno haduu roobi nagu da-o bari subaxa baddu gelaya haddii horumar la gaadho oo shidaal lasoo saaro oo aan sahanka dhaafno waxay noqonaysaa inaan biyaha qabsanno abaartun soo noqnoqonaysaana ay inaga yaraato tusaale waxaan ugu celcelinaya carabahoo kale dubay iyo imaaraadka iyo abudabay iyo meelo inaga yaroo saxaara ahaa ma maqallo sanadna abaar baa ka jirta wayna inaga roob yaryihiin meelaha qaarkood inagu roobka 450 millilitr oo roobaan sanadkii helaa 450 millilitr roobka ah wayna wada dhaafaan sanadkii dabadeedna maxay nagu soo kordhiyeen nabaad guur bay nagu soo kordhiyeen dhulkii oo jeexjeexmay bay nagu soo kordhiyeen biyihii oo ina dhaafay bay haddaan batroolka markaa helno waxaasoo dhan muddada dhowba wax laga qaban karaa muddada fog haddaan ku daro soona gaabinaya ha muddada fog degaankaanaan ugu soo horreysinaya mar walba maadaama waxaanaan ka hadlaynaa degaankii ay tahay waxaan horumar ku samaynaynaa muddada fog degaankeena dhammaanteed insha allaahu waxaan gaadhi doonaa waqti uu noqdo waddankeena oo danaynaba green qabsashada biyahaan ku xijinayaano oo biyo haddii la qabsado dhulkoo dhani cagaar buu isu wada bedeli doonaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin waddooyinka koronto inagu filan oon helno imika korontada iftiin umaanu isticmaalaa koronto inagu filan ma hayno isgaarsiintao kaabayaasha dhaqaalaha ka mid a abuurista ilo badan oo biyood ayaa ka mid a iyaduna soo saarista khayraadka kale soo saarista khayraadka kale ee muxuu ahaa waddanka ku duugan khayraad badan oo kale aan leenaho macdanta waxaa ka mid a kalluunka beeraha beerihii baan leenahay iyo xoolaha waxaasoo dhanba horumar baa iyagana lagu samayn karayaa waddanka waxaa iman doonta muddada fog in waddanku wardan warshadeedisu bedelo oo warshaddii sibirkoo kale dhaqaala la-aan bay nooga iyo saboolnimay nooga yaallaan in aan samayno ugu dambaynta
عرب تركي محوها فخرجة وحن أنت هكذا ريا وأن محوها رأسنا يانو أرنتن وحشرة عيدا بدن أنت كلمة داود ضم بيسد رسائل كذي عند طوال ما سنتهاي إن مركن وحن سين دونا إن أجسمها علم قالوا لك وزير دا عمر يوسف بحيث يفرين تابا وضم بيسمها دام قبل جودي أن تجمعنا أتعلن لهذين اللو دكتور طوال ياش een maxaad wad mahadsanta hay waata koobaad horta waxaan doonaynaa ku yara noqdo een dhinci oo ka hadlay Saciid ee ahayd een maxalay deegaanka wasaaradu markii ugu horeysay waxay sameysay si isagu si hore loo sheegay ee wax la yiraahdo environmental impact assessment oo ah in la baaro mashruuca la soo wada intee lagu sameeyay deegaanka ku leeyahay ee waxyaalaha mitigation ka ee nooga soo baxay waxa ka ka in horta أنا أحيانًا وحني ديجان إن أنت شرف أنت لسوق هذا عج عقب لسكمرين أيه وماشي لين كاسي وكدعه وهدي وشرجت دايم أنا محل شرديس وأي لقت هلا بعدين سنتيمتر ولا جو رجية إلا ما جينا يوم وح كلو يدنا ماشي كشرته إن إنه لو باه نعنده إنه هدي لهيد عمرك مشروع عنو دماغه إنه دب عشرة وق هذا وايو waxaan anagu shirkadaha hadda hawsha fulinaya aanu u sheegnay in aan shay qashina dhulka lagu tuuri karin shay walba uu ahaado in meeshii loogu talagalay lagu habeeyo environment kana in si ka wanaagsan laga tago mooyaan si ka xun sida loogu tago aan laga tago haye marka waa talabaade waxa weeyaan mashruuc aan insha Allah dhawaan uu bilaabmi doono waqtigiisu waa dhawaan June waxaan sugeynaa January hadii Ilaahay idmo إنه ينور بلامو وقدام بين فبراير الشركة تويتمي إن كام كي سهمين تيسي بكوشرتا كام كاسمر كودا ماذا بس دي سايل الله لابا بلاد مال حق هذا دوتا كده من مشروع بلامي إن وحنو أركا قبل قبل دي كسور دم يسني يا محمدو إن مركز الشركة عالمية أي شلال باريسو وحي أكتا إنفارمنت وحي أكتا إن دقالها كسوق قليه إيمي كهذا وحنو مرينا هير دقاله الدوق وهو سود عسينه خاصة روحنا كدا دقالها قيمه سليدو مركا الحمد لله كان اسمين وها الله إنه الله شركة عالمية وودن كأني سايس من كوسامين أنا مركا برشدة إنه وين أوقاتها قيمها كفر ذا ما هحلقي قيمها برا وها بقولي عفرتن دولار بارك وها إمك وحويان وعفرتن يي يي وحكلو مركا وين كان اسمين أمضوا عرقتين تاي جولدن أبوتشنتي أما فرصة ذهبية أصلا مرتين een in badanna deewaa in ku riyoojinay dulkeena waxa ku jira shidaal iyo iyo macdan badan ayuu ka dhabkeena baan leeyahay maxaa waxa loo xintaaganay xilligii laga dhabkeeni laha ha xilli wayay in agaasimii in agaasimo dhagacad bismillaahir rahmaanir rahiim in anigu wax weeye in waxaan hadalkayga jecelahay in aan ku soo gabagabeeyo in bulshada deegaanada hawshan ay ka qabanayso wasaaradda macdanta iyo biyo معدن ثمرت هي معنته هذا إن يسوون أكشن ولا شقيا وسارة مشروع عسلان وكلها واحد باتا ديجان واحد باتا أنا كل كين ديجان كا يكونوا لي ما دام أن دولة دوجو مسؤول كنا هنا أرنتا إن أنا سوون أكشن معنا واحد ولا ولا بارن تكني حقتي كصوب حضي دراسة دي كوريسي بلوج مشروع إن أرنتا اللي بعد يعني كعلى يلا كنت صاحي وي وحن كعلى هي إن أما هياك كلا دول الدولة ده يكو وحوي دتك يسكلي أما كم بنية هولها وهرولا معنا قعنت كوهيا فلنت هولها هرمر ديت ديجا سامين كوي يلان كرا ديجان كاس ديجا سامين حن كوي يلان كرا أمر هذين حن كوي يلان كرا ديجان إلى وددا أي وزارة ده ثمرت يا معلن ثمرت يا مران والله جاتي إسكاش كقول حيا وزاره هولها waa wada qosaysay adiyad dad maahsantahay ee markana waxaan isna siin doonaa in agaasimaha waaxda shidaalka ee Axmed Iidan ayaan isna siin doonaa kelmadiisa u dambaysa ee u jeclaan lahayn mudawadiyasha la wadaago bismillaahir rahmaanir rahiim ee xaqiiqda hadal ku xumarayaa oo dariiqas wada maraya dadaranka ee bulshada mataqaana harushan lagu dhirigelinayo lagu baraarujinayo xaqii deegaanka dan in yar ugu noqdo dabcan cidna ku halayn mayno deegaankina inaga u heelano ilaashanayna hadaan laakiin shirkada in yar ka taabto arrimaha xaq ay ka joogto xaq deegaanka iyo ilaalintiisa waxay shirkadani afar shahaado sharaf ka heshay afar wadan ay ka shaqeyso oo ay ka mid yihiin Pakistan ee Saudi Arabia Oman iyo Kenya waxayna ku heshay dadaal ay ugu jirtay mataqaana ilaalinta iyo dhawrista deegaanka iyo caafimaadka iyo badbaadada
marka taasina waxa weeye waa mid aan ku arki doono mishaan aan ka tusaale qaadan doono hagan kale ee fursad aanu helay xaqiiqdii hadalka Cumar baan taageersanay waa fursad dahabi ah maanta iyadoo xaaladda ee shidaalku meesha maraysa loo ogyahay ayaa fursadani ino soo gashay waxay ka turjumaysaa taasi in tuhun weyn iyo mataqaana dareen weyn loo leeyahay in deegaankeenu ay mataqaana dhulkeenu ku jiro petrol een sidoo hadda ogaasimaha guud ka warramayay faa'iido dhaqaale mid aqooneed iyo mid siyaasadeed dadku taa lafteeda inay moogaadaan maaha hawshan waxay ka turjumaysaa hanka iyo hadafka iyo higsiga mataqaana siyaasadeed iyo horumar ee waddankan haddii laga mari dhaliyana waxay noqonaysaa marka in la gaadhay milestone ama masaafo la gaadhay mataqaana horumar iyo siyaasadeed marka waxaan rajaynayaa in ummaddu ay si buuxda hawsha uga qayb qaataan waxaana kala dardaarmayaa dadka oo qodobka yacni qof walba intuu ka geysan karo inuu ka geysto waayo hadalka oo loo wanaajiya keliya ayaa wax weyna oo aan warka laga xumaynin nan la mu'aamaradaynin bulshada leedahay way aad baad umahadsantahay gabagabadii iyo agaasimaha guud agaasime siciid maxay tahay farinta aada la wadaaga soo daawadayaasha kaa daawanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland iminka maxamed waad mahadsan tahay sidoo kale sida ragga iga horreeyey aqoontii shidaalka iyo tii deegaanka oo ay sheegeen waxaan odhan lahaa bulshadayda wanaagsan ee reer somaliland fursadda dahabiga ah aan helay maanta batroolkii ama shidaalkii wuxuu maraya wax ka yar $40 adduunyada meel rii ku taagan yahay maanta ma jiro oo ceel cusub oo la qodayo oo shidaala ma jiro mana jiro sahan shidaaloo la samaynaya maanta waayo dee nin dukaankiisii hore xidhmayo dukaan dambe ma furo dukaankii hore hadduu kaa xidhmayo dukaan dambe ma furayo shidaalkuna waa baacmishtiru mar haddii fursadda dahabiga aan helay mar haddii wasaaraddii iyo dowladdii oo isku duubanay ay uga howlgaleen inay shirkadii ugu weyneyd ay keeneen sahankana aan ku samaynayno waddanka waxaan ka codsanayaa dhammaan degaanada laga sahaminayo shidaalka iyo dadweynaha reer somaliland guud ahaan in lasoo dhaweeyo lana la shaqeeyo ta labaad maalmaha waxaa saxaafadda ku badnayd dadkii oo abaaraysan oo gaajo u dhimanaya ayaa haddana sahan shidaal la samaynaya goormaasha dadka in laga saaro abaarta iyo dhibaatada aan doonaynaa innagu dabadeedna innagoo dadkeeniina badbaadinayna inaan shidaalkiina sahansanno ayaa habboon waxyaalay saamanta inagu keenaysa waxaa ka mid a hadday maanta dib inooga dhacdo oon dib u dhac samayno barrito hadduu shidaal kor u kaco waxay noqonaysaa inay shirkaddu meelo kale shaqo ka hesho dabadeedna waxeenii maalinba uu dib isu soo riixo shaqa abuuristii aan doonayna inaan weyno horumarkii kale inaan weyno dabadeedna layna idhahdo sannado dambe dib u suga waxaan markaa dadweynaha ku dardaarayaa ka codsanayaa inay soo dhaweeyaan in lala shaqeeyo shirkadda isla markaana dadkeenna dhibaatada abaaruhu haystaanna gacanta kale lagu caawiyo gacanta midigna lagu caawiyo tan bidixdana lagula shaqeeyo muxuu ahaa sahanka shidaalka intaasaan kulay odhan doonaa siyaasiyanna muddo 25 sannadooda ictiraaf baan raadinayna somaliland haddana haddii maanta shidaal lainaga helo waddankeenna oo la ydhahdo ceel baa la helay dana badan baa adduunka inaga yeelanaya danahaa badan waxay soo dedejinayaan in ictiraafka iyo aan ku gorgortanoiyo aqoonsigii labada way aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa falanqayntii ku saabsanayd sahaminta shidaalka ee somaliland laga bilaabayo dhowaanta haddii allaha awoodda la ogolaado sanadka cusub 2017 oo haatan iminka in gabagaba uu yahay sanadkii 2016 doodani lagu falanqaynayo ee faa'iidooyinkaasi faraha badan leh aad maqlayseen aynu ka heli doono haddiiba shidaalkaasi la sahamiyo isla maraantaasina la helo waxaa igala qeyb qaadanayay haddaan dhinaca midi ka bilaabo cumar yuusuf cumar oo ah agaasimaha waaxda cilmiga dhulka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta sidoo kale waxaa isna igala qeyb qaadanaya agaasimaha waaxda deegaanka ee wasaaradda deegaanka axmed jaamac sugule dhagacadde sidoo kale waxaa nagala qeyb qaadanaya axmed yidaan oo ah agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda tamarta iyo macdanta jamhuuriyadda somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta jamhuuriyadda somaliland siciid axmed jibriil intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono anigoo maxamed ciise adan cabdi cumar jibriil xasan maxamed jaamac afnugaal xasan baanaraama waxaanu idinkaga tegnaa dhammaanta iyo dhammaantiin aynu ahaano ammaanada ilaahay.